shirkan oo lagaga soo horjeeday shir maalnimadii shalay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti uga furmay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa waxa habeenimadii xalay uu ka dhacay hoolka dayax ee degmada Baran. Shirka ayaa waxa isugu yimid maamulka degmada Nabadoono, Guurti, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka degmada. Waxaana ka qaybgalayaasha shirka ay tilmaameen in aanay jirin cid ka socota shacabka gobollada Sool iyo Sanaag oo shirkaasi ku metelaysa shacabka gobolladaasi, maadaama Puntland oo ay ka tirsan yihiin aan laga qaybgelin shirkaasi. Waxaan leenahay cid joogta Sanaag u metelaysa dhinac kastaba ha noqotee ma jirto. Shirkaana waxaan leenahay shir masiiri looga tashanayo ma aha. Waxaan uga baaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, cid kasta oo halkaasi joogta, madaxweynaha Soomaaliland, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhammaan siyaasiinta shirka ka qaybgalaya, in dib loo fiiriyo oo dib loogu noqdo gogosha hadda la dhigay waxa ka dhiman lana qabyo tiro markay ku habboon tahayna la dhigo. Waan cambaaraynaynaa, waxaan la leenahay dadku kalsoonaanaya waxa ka soo baxaya manihi. Ummaddani waxay lahayd ummad wax ka go'aan bay lahayd oo u beddeshaa masiirkeeda. Kun 1980-aadkii baan waxa la ummad masiirkeeda u beddeshay iyo xilliyo ka horreeya. Maanta inagu xilligaa dad masiirkooda matala lahayn oo hogaamiye dhaqameed lahayn oo maaragtay dowladaha heshiis la gelaynay in maanta beel waaga Ingiriisku gumaysanayay inay inaga maanta ina batasho tiraahdo ummadda baan ummaddanaan matalayaa. Ummaddanaan matalayaa aan arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Arrin 100 sano ama 200 sano ka hor wax dhici waayey inaan inagu maanta yeelo waa arrin aad iyo aad ila qiimo darro ah. Waxaanu leenahay arrinta Jabuuti ka socota annaga wax nagu shaqeeya maaha, waxna matalana maaha. Waayadii hore maamulka Soomaaliland oo kala matalan wuxuu sameynayay dad maqaar u saar oo ka qayb kale buu sameyn jiray, laakiin maanta xitaa cidma raacin. Waagaa horena waa cambaareen oo raalli kama ahayn inaan matalaan, maantana raalli kama nihi. Shirka maanta bisha ay ahayd 14 June bishii lixaad, shirka Jabuuti la isugu tegey oo ka furmay, baanu caddaynaynaa inaanan annagoo gobolka Sanaag degmada Badhan Laasqoray area dadka ku nool oo degan ah shirka inaan cidina nagu matalin, inaan siyaasi nagu matalin, inaan dhaqan nagu matalin, totale inaan cid nagu matashaaba jirin. Waxaa ka soo baxana aanan annaga aanay nagu shaqayn doonin maadaama aanan qayb ka ahayn shirka. Ummaddu deris bay Soomaalida marka la yiraahdo waxna waxbay isku darsadaan, waxna waa deris. Dadka aanu deriska nahay ee maamulka Hargeysa ka mid yahay deris baanu nahay, waa wada nal. Laakiin beelina beel ma matasho, beelina beel ma matasho. Annaga haddaanu nahay beesha degan gobol Sanaag waxaanu sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa inaan mas-uuliyadda iyada iyo masiirka iyaga iyo nolosha iyada cid nagu matalin. Mana malaynayn anigu maanta Muuse Biixi in badan baan la hadalay rag iyo dumarba, cod dheer iyo cod gaabanba waa ku hadalay maanta, inuu annaga rajo naga qabo oo yiraahdo gobolkaas sheegto ama yiraahdo waan matalayaa. Waxaan u arkaa arrin liidata quusi waa inuu quusan layahay. Dee haddaan waxaan leenahay Islaam baa waxay oran jirtay ina qaarato quuso. Muuse gobol Sanaag ka quuso caawa, ma matashid mana matali kartid. Nolosheedayda masiirka iyaga danaha iyaga annagaa leh asalka iyaga iyo danaha iyaga annagaa ka tashanaa. Waxaan ku leeyahay wixii dani kuugu jirto adeydani kuugu jirtaa ee ka tasho, laakiin taa ha ku habsaamin. In badanna waanu kuu sheegnay, haddana waxaanu ku leenahay nama matashid namana matali doontid. Waxay soo dhoweynayaan midnimo kasta iyo wax kasta oo midnimo Soomaaliyeed ay ku imanayso, laakiin runtii waxay ka xun yihiin oo dareenkooda ka muujinayaan in la yiraahdo
wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo runtii aan ognahay Soomaaliland inay tahay ummad Soomaalidi waxaan cadeynaynaa sida uqaashu ka soo warantay dhalinyaradu ka soo warantay haweenku soo sheegeen inaanay wax ka qusayay shirkaas jirin sida ay mowqifkoodu cadeeyeen ka yihiin cid ku mataleysan aanay jirin taasaan cadeynaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa inaanu shirkaasu shir naqusay ahayn intaasaan insha allah ku soo koobayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xasan ismaaciil aadan xasan dhigiray tv ga idaacadda dowladda puntland baran